maanta ayaa tababar loo furay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Borama oo ay soo qaban qaabiyeen macadka tababarka dowladda. Tababarkaasi oo socon doona muddo 12 maalmood, laguna baranayo habka loogu adeego dadweynaha kala duwan. Xanaalkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta, Cali Maxamed Cabdi, iyo Ismaaciil Nuur Magan oo ah sargaar ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Waxayna kula dardaarmeen ka qaybgalayaasha kulankaasi inay saacadaha casharadu u socdaan inay dhowraan kana faa'iidaystaan casharadaasi. Cabdiraxmaan Aadan oo ka socda hay'adda Habitat iyo guddoomiye ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha Guuleed Saleebaan Axmed ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tababarkan oo muhiimadiisu ay tahay in xildhibaanada cusub ee lasoo doortay golaha deegaanka lagu tababaro hogaaminta suuban oo inoo socon doona 12 cisho waa mid mustaqbalkiina hogaamineed kor u qaadaya. Barasaabka gobolka Udal Cabdo Axmed Aayir iyo maayarka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa weeyaan waa aqoon kororsi, aqoontaada aad ku kororsanaysid, habkii aad u maamuli lahayd golaha deegaanka ee aad mas-uuliyaddiisa haysid ee lagu soo doortay ee aad codkii shacabka iyo aad ku fadhidid sidii aad ugu iyaga marna ugu go'aamin lahayd, mar adeega ay u baahan yihiin si aad u fulin lahayd, mar horumarkii lagaa sugaayey ee lagu doortay sidii wax dhab oo la taabto aad uga fulin lahayd. Waxaana filayaa hawshan inay noqon doonto hawl wax weyn ka iftiimin doonta waxqabadka maanta lanaga sugayo iyo horumarka lanaga sugayo la doonayo inaynu degmadeena iyo dadkeennaba aynu gaarsiino. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Udal Cabdo Axmed Aayir, maayarka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi ayaa ka qayb galay qayb ka mid ah wadada laamida ee loogu magac daray ganda rowd ee isku xidhaysa jaamacadda Camuud iyo Airport-ka magaalada Borama. Xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Waddo laami ah oo wadada aan ku wadnay inay noqonayso 2 kilomitir iyo badh inta talagalku imika yahay. Maanta waxa aan isa saarnay ilaa qiyaas 500 oo mitir ah ayaa jaygii waaweynaa iyo kii yar yaraaba la isku daboolay. Beritana 500 oo kale ayaa 1 kilomitir baa ku dhammaan doona. Sidaa in maalmaha dambe ku xigeena kilomitir kale la saari doona. Waxaa kaloon doonaynaa inaad ilaashataan oo idinkale annagu waxaanu ka nahay in hawl fuliyayaal un baranahay. Cidda waxaan loo qabanaya waxa weyaan waa shacabka, waa degmada Borama, deegaanka degmada Borama. Marka waxaan doonaynaa idinkale inaad idinku ilaashataan. Hodan Caafi, TV-ga qaranka magaalada Borama.